Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan, kuwa YouTube-ka nagala socda iyo kuwa Facebook-ka nagala socdaba. Fadlan casharka subscribe garee, like saar, share saar, commentigaagana ka bixi waa inuu muhiim. Beelkana furo haddii aad YouTube-ka nagala socoto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee ka bogta duruusta ka soo burqanaysa kulliyadda Del Professional College. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ardayda jecel barashada accounting-ka inay ku bartaan accounting hub online ah in kulliyaddu bishan July ay qaadanayso accounting classes oo online ah oo lagu baran doono qaybaha kala duwan ee accounting-ka ee kala ah financial accounting, cost accounting, managerial accounting iyo waliba computerized accounting. Haddaba haddii aad danaynayso xafiiska nambarka shaashadda kaaga muuqda kala xiriir ama macalinka nambarka shaashadda kaaga muuqda kala xiriir. Okay. Waaye accounting for merchandising, financial accounting keni ayaynu ku jirnay, field accounting ka ayaynu ku jirnay waa financial accounting. Waxaanu diiradda ku saareynay accounting for merchandising, accounting ka markaa loogu talagalay merchandising. Maxay ila financial keni laba qaaban u kala saarnay, accounting for services, mid loogu talagalay shirkadaha adeega ka ganacsada, iyo accounting for merchandises, mid loogu talagalay shirkadaha baayac mushtarka ah. Maanta waxaanu ka hadlaynaa cost of goods sold oo marka la soo gaabiyo costida waxaa laga qaatay C-da, ofta waxaa laga qaatay O-da, goodista waxaa laga qaatay G-da, soldidana waxaa laga qaatay S-da. Waxaa loo soo gaabiyaa COX. Maxay tahay haddaba macnaheeda cost of goods sold? Waa qiimihii ay nagu fadhiday alaabtan aynu ka baayac mushtareynayno ama alaabta aynu iibinay. Ilaan shirkadu alaabta waxay ka soo iibsataa supplier, cid kale ka soo iibsanaysaa, qiimay kaga soo qaadanaysaa, kadibna way sii iibinaysaa. Maxay ku iibinaysaa? Qiimihii ay ku soo iibsatay qiimo ka sarreeya. Soo saas ma ahayn? Waaya, waxayna ahayd hawsha merchandising-ka ee baayac mushtarka. Sidaas darteed, alaab kasta oo shirkadda soo gasha qiimay ku soo gashay, lafay ku joogtaa. Lafahaasaa loo yaqaanaa cost of goods sold ama wax la yiraahdo COX. Waa qiimaha ay alaabta nagu fadhido ayaa waxaa la yiraahdaa COX. Maanta taasaynu ka sheekeynaynaa. Cost of goods sold waxaan la yiraahdo refer waxay tixraac u tahay to the carrying value, qiimaha ay sidato of goods, badeecada soldi la iibiyey during intii lagu guda jiray a particular period, xilli gaar ah. Matalan kambanigu alaab buu iibinayaa alaabtaasuu iibiyey qiimu ku soo iibsaday, soo ma? Qiimihii lagu soo iibiyey markii hore ayaa loo yaqaanaa cost of goods sold. Marka soomaalidu waxay tiraahdaa lafii alaabta. Okay, lafii dadka ma aha, waa lafo. Lafo waxaa laga wadaa qiimaha ay nagu joogto alaabta. Waay, waxaan u kala saaraynaa marka cost of goods sold-ga markii la rabo in la xisaabiyo alaabta lafaheedii, laba qaabaan u kala xisaabin doonaa. Qaab waa kana, in a perpetual inventory system, habka loo yaqaano perpetual inventory system ee lagu xisaabiyo badeecada la iibsanayo. Perpetual inventory system waad xasuusataan casharadii horan kusoo qaadanay, maxay tahay? Waa in maalin kasta la diiwaan geliyo wax kasta oo la iibsaday, soo ma? Taasaa waxaa loo yaqaanaa perpetual inventory system. Isla marka waxaan la iibiyaba hore buugga looga dhaqaaqaya, waana la diiwaan gelinaya, waa daily recordings, diiwaangelin joogto ah. Okay, maxaa loo isticmaalaa marka alaabtan badeecadee la iibinaya maalin kasta la diiwaan gelinaya? Waa maxay? Waa tan qiimaheeda dollar uu sarreeyo, horeyna uga soo hadalnay, raalli ahaada. Okay, marka in perpetual inventory system marka la joogo, habka perpetualka ee badeecad kasta oo la iibsada la diiwaan gelinayo, the cost of goods sold, lafihii alaabtan aynu iibinay is continually, si joogto ah ayaa compiled over loogu xirayaa, compiled loogu xirayaa over time, xilli walba oo as goods badeecad ar soldi laga iibinayo to customers, macaamiisha. Macnaha mar kasta oo aynu wax iibino, wixii aynu iibinay waxaynu sii raacinaynaa intii ay nagu joogeen. Okay, badeecadda aynu iibinayna waan qoraynaa, intii ay nagu joogtayna waan qoraynaa. Marka inta ay nagu joogtay ayaa loo yaqaanaa cost of goods sold. Marka markii perpetual inventory system la isticmaalayo oo la diiwaan gelinayo, wax kasta oo baqaarka laga iibsaday waxaad raacin doontaa lafihii alaabta. Okay, oo aan ku sheegnay in la yiraahdo cost of goods sold loona yaqaano COX. Tusaalahan u fiirso example. Okay, waxaan niri cash, lacag baana soo gashay
3000 سدح كون أحدنا عدي بيت كان مجدا لعك تاس وحين نقول صار قشي سيلس إيب أن سمينة أو أه سدح كون لا بلاس أكان وحين موجينا يان إنا وح إيبني لعجنا أنكو إيبني أوكي لا بق أكان وكلا لا دبر دقيا مدي واكوكس كوكس محل قبل cost of goods sold لا فيه أي نقول جوكت أرابتن أن إيبني كوكس أرابتن أي نو إيبني نوحين نقول جوكت 2000 لا بكون دولار أما لا بكون وحين ربطه وحن نقطة سداس درتيد وحالا كريديت جرينا يا inventory إني كبح ذي بقار كألاب ودي جنتا 2000 لا بكون ما حقول حياة مرك كان هروا أنت هدا أي نو إيبني فإذا دي الله صعطة تنهوصنا وامحي وقيمه أي نقول جوكتي هدو توحى كسر رحب حي فإذا دي أي نقنا يا أوكي مركو حنكو ذا هدو تينو برندو الناس إذا الله حسابية ومركزته أو ببجوال إنفنتري سيستم لاستعماله أو ألابت اللي إيبسده اللي ربا إلا الديوان قليو ألابت اللي إيبسده مركات شاكتو لفيه دي الدبات لكيسا أوكي كوكس كاسان وجددين وحيهي كوكس محوية مركا كوكس إن ببجوال مركز لجوغو وحلو أديكسان يا أكاون أهان مركزته أو وحلا إيبيانا إسنوا الله موجينيا سوما جيدد كاش العقا نصوغش سدح كنا وحنا نقول صار قشة سيلس إيب أن سميني إيب كاس أن سمينينا كوكس وحو أننا كنا نقول فدي 2000 لبكون سداس درتي دو حال أقون سنة يا إنفنتري إني بضيعت كبح ذي بقار كدن لبكون دولار مجدا مركم حاكا لبضن قيمه اللي قو إيبي قيمه اللي صوص يستوي كالبدين زوما وماشا لقد دون دوني دون فائدة دا مركا إنا هل كان إلا فانتين عن فيليا وربيباج والإنفنتري سيستم مركا للديوان قلنا يا بضيعات كاستقول يبسدي لفيه دي على راعينا يا وجيدو دوا سيداس سيداس درتيد كوكس أما كوست أوف جودي سول مركا وحالو استعماله يا أس أن account بل اينو او قدمنا قيبتا كلا يا حبكا كلا لو استعمالي كرو cost of goods sold okay حدنا وحينو ايجينا cost of goods sold لفها اي الابتا نقو جوكتو مركي لغو حسابينا يو periodic inventory system حال كان ايك in a periodic inventory system حبكا لو يقان periodic inventory system وامحا periodic inventory system كو وإن ألابتا هل مر لحسابيو وحي اللي إبسدي سنتكو مركو رماضو وحان الله استعمالا ألابتا قيمه ذا دولار أو هوسيو سيدا نعنع أوكالي ما أنت نلم نعنع الديوان قلني ومباهن دينا الديوان قليسو هل مرات بقار كتيرات لغيسا واد إساقتا غيسا سنتكو مركو رماضات صنقن كدبوا تيرينيسا انت اللي إبسدي هل كاسيكا صبحيسا هب كاسا لو يقانا periodic inventory system اللي رهدا أوكي because key hore perpetual inventory system waxaan ku sheegnay waxyaabaha qiimahooda dollar uu sareeyaa lagu xisaabiyaa in a periodic inventory system waxa lagu xisaabiyaa waxyaabaha qiimahooda dollar uu hooseeyo marka in a periodic inventory system marka aynu xisaabineyno waxyaabaha qiimahooda dollar hooseeyo ee sanadku markuu dhamaado hal mar la xisaabinayo the cost of goods sold la fihi alaabta la iibsaday is calculated waxa loo xisaabinayaa as a statement statement aan loo xisaabinay loo xisaabinay statement markaan ku leeyahay sida financial statement income statement statement gaar u taagan ayaa la fihi lagu soo saaraya halka ki hore aan ku soo sheegnay in loo diwaan gelinayo account ahaan oo marka wax la iibsadaba la daba dhigayo laakiin habkan periodic inventory system ka sanadku markuu dhamaado waa la imanaya statement ayaa laga diyaarinaya la fihi si loo soo saaro okay statement iga magaciisu muxuu yahay cost of goods sold wa statement magaciisa la dhaho cost of goods sold qiimahi ama la fihi alaabtii la iibsaday sidee loo soo saaraya koo waxa leedahay beginning inventory alaabtii marka hore baqaarka taalay okay ee baqaarka taalay dheed waad u yeeli kartaa wax dhiba ma laha beginning inventory alaabtii baqaarka taalay waqti hebel waad raacin kartaa tusaale beginning inventory baqaarka waxa hore u yaalay 57 kun alaab lagu qiimeeyay ayaa taalay okay gadaal haddana alaab kale laga soo daray maxaa leeyahay ad waxaa lagu soo daray purchases alaab kale oo la soo iibiyay oo iyadana dhan 10,000 oo dollar sidaas darteed alaabti hore u taalay ee 17,000 ahayd loo geeyay tii kale ee la soo iibiyay lagu daray 10,000 ahayd waxay isku noqotay 58,000 58,000 kun maxaa loo aqoonsanayaa cost of goods available for sale qiimaha alaabta ee baqaarka la dhigay okay qiimaha alaabta ee markaas la rabay in la iibiyo
intaas inaad ila faanteen aanu maleeynaa alaabti hore baqaarka u taalay waa beginning inventory intaas ay noqotay ad waxa lagu sii daray purchases wax kale oo la soo iibsaday 10 kuna labadoodaas oo la isugu geeyay ayaa loo bixiyay cost of goods available for sale inta badeecad ama qiimaha badeecad ee la dhigay baqaarka ee diyaarka u ah in la iibiyo okay waan iska tagay markaa intaas markaan qortay waa iska tagay sanadku markuu dhamaadaan soo noqday waxaan sameynayaa alaabti baqaarka taalan tirinaya intii hartay waan tiri 1 2 3 3 waan tirsaday okay lacag ahaan u tirsanaya qiimo ahaan u tirsanaya okay maxaan u bixinaya lesson leeyahay laga jaray ending inventory alaabta baqaarka ku hartay qiimaheeda $5,000 okay maxaan iri qiimihii la dhigay baqaarka waa isku garanay markii hore waxa ahayd mid hore u taalay iyo mid dambe lagu soo daray sanada ka soo wareegtay meeshii aan imid waan tiriyay alaabtii aan tiriyay qiimaheedu wuxuu noqday 5,000 marka waxaan leeyahay less waxaan ka jaraya ending inventory alaabtii baqaarka ku hartay intii lagu qiimeeyay oo ah $5,000 marka 5,800 oo la dhigay baqaarkii oo laga jaray inta hartay oo 5,000 ah waxaa durbadiiba soo boodaysa cost of goods sold lafaha alaabti la iibiyay oo noqonaysa $80,000 habkana waa hab statementi ahaan ah oo lagu soo saaro cost of goods soldiga inaad ila fahanteen aan filaya war waxaan ku dhahaa haddaad perpetual inventory system isticmaalaysid markastood waxaad iibiso daba dhig lafihii uma baahna marka statement aad dhowt inaad ka sameyso toos unbaad account ahaan u soo qabsanaysaa okay laakiin marka periodic la joogo alaabtan aad baqaarka dhigteed ka tagteed sanad kadib ku soo noqonaysaad xisaabinayso waxaad u isticmaalaysaa hab statement ahaana adigoo sidan u diyaarsanay cost of goods sold waa lafii alaabti la iibiyaan rabnaa inaan ogaano koo waxaan leeyahay beginning inventory alaabta baqaarka hore u taala waa 75,000 ad waxaad ku daraysaa purchases wixii kale la soo iibiyay lagu soo daray iyaguna waxay noqdeen 10,000 labadaas oo la isku geeyay waxay noqonayaan cost of goods available for sale inta alaab ah ee diyaarka u ah in la iibiyo oo isku noqday 5,800 okay sanadku markuu dhamaadaan soo noqday alaabtii aan tiriyay alaabtaas aan tiriyay waxay noqotay 5,000 alaabtaas waxaa loogu magac darayaa baqaarka ku hartay wax la yiraahdo ending inventory sidaas darteed waxaan leeyahay less waxaad ka jartaa ending inventory alaabta baqaarka ku hartay qiimaheeda oo ah $5,000 sidaas darteed 8,500 marka aad ka jarto 5,000 waxaa soo baxaya 8,000 8,000kaas kun ay soo baxana waxaad u bixinaysaa cost of goods sold oo u taagan lafaha alaabtii la iibsaday waxaan filayaa in la fahmay waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh